السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال meel walbo aad dunida ka joogtaan kusoo dhawaada kanaalkeena Hikachi. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar cusub. Casharkan ciwaankiisa waxaa la yiraahdaa The Laboratory ama shaybaarkii. Casharkani waa sheeko waxa uuna dhab ahaantii la xiriira casharkii ugu dambeysay ee ahaa erayada cusub ee aynu soo qaadanay maalinkii ka horreeyay. Saadaraadid anagoo aan hordhac badan samayn waxaan u gudagalaynaa casharka. laakiinse marka hore waxaan ka codsanayaa fadlan hadday aad kanaalka ku cusub tahay subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna fadlan ha ilaawin inaad like iyo share ku samaysid muuqaalka. Haddii aad haysid waxyaabo aad jeceshahay inaad nala wadaagtidna fadlan ha ka labanlabayn oo qaybta commentiga nagu rib fariintaada. aad ayaa u mahadsantiin. casharkana aan u gudan galno. casharkan waxaan soo sheegnay waa sheeko. sheekadana waxay dhex maraysaa laba gabdhood oo saaxiibo ah iyo gabar mid ka mid ah aabaheed. gabar iyo saaxiibteed iyo gabar aabaheed ayuu dhex maray casharkan. gabadhan waxaa la yiraahdaa casharka uu ku bilaabanayo Idil. magaceedu magac English ah buu ahaa laakiinse Idil baan ka dhigay oo gabar Soomaaliyeed ah. marka waxaa yiri Idil's father, Idil aabaheed, had a laboratory. wuxuu haystay ama lahaa shaybaar. laboratory waa maxay? shaybaar. Okay, but she had no idea. laakiinse ma haysan wax fikrad ah. laakiinse she had no idea. wax fikrad ah kama haysan. What was in it? waxa laboratoryga ama shaybaarkaas ku dhex jiray wax fikrada kama haysan. Her dad, aabaheed, always, badana ama inta badan, closed, unlocked. closed wuxuu xiraa ama xirtaa, unlocked sidoo kalena qufushaa the door albaabka. when he went in, markii uu gudaha u galo. albaabku markuu gudaha u galo albaabkana wuu soo xirtaa oo wuu soo ceshtaa sidoo kale qoful ayuu ku taagaa. she knew way ogeyd that he used inuu u isticmaali jiray it laboratoryga to do inuu ku sameeyo projects mashaariic for work shaqana uu ugu sameeyay. macnaha shaqo ku haystaa meesha marka mashaariic ayuu ku fushadaa. he never told uma uu sheegin Idil. he never told Idil uma uusa sheegin what these projects were. waxa mashaariicdaasi ay ahaayeen. one night habeenada ka mid ah Idil approached. Idil waxa ay u soo dhawaatay the door albaabka to the laboratory ee shaybaarka. she stopped way joogsatay and thought wayna fakartay. I wonder waxa aan la yaabaa what crazy experiment maxay tahay tijaabo cilmiyeedka waalida ah he is doing now hadeer uu samaynayo. maxay tahay waxaan la yaabaa macnaha waxay ka fakaraysaa waxay la yaaban tahay waxa uu hadeer samaynayo. okay, suddenly ilbriqsigiiba isla markiiba hadiiba she heard waxay maqashay a loud noise cod aad u dheer. it sounded like waxa ay u ciday codkaas wuxuu u yeeray waxay u maqashay an evil laugh sida qosol shaydaan oo kale. qosolka shaydaan macnaha waxaa laga wadaa shaydaan qosolkiisa ciduma maqalba u maleynaya laakiinse qosol shaydaan waxaa laga wadaa qosol aad u xun macnaha oo aan yani aysan ka muuqan malaamixdii qofka. macnaha qof markuu qoslo waxa qosolka ahi waxa uu leeyahay qaab loo qoslo oo mataqaanaa dadku ay ku kala duwan yihiin. marka qaarka qosolka wuxuu noqon karaa evil laugh oo kale, qosol shaydaameed oo kale oo dadku waa ka naxaa ama waxa weeye way la yaabaa. bal tusaalaan kuusoo qaatay halkan fiir muuqaal baan kuusoo geliyey. waa u jeedaa muuqaalka aabba wiilkiisa ama gabadhiisa yartaa waxay tahay ma naqaan laakiinse ilmihiisa yarkaa uu la ciyaarayaa laakiinse qosolkiisu ula ciyaarayaa qosol caadi oo normal oo ugu qoslayay ma wuxuu ku dhiftay qosol yani la yaaba. ilmihii yarkaa waa ooyay waa sasa yani qosolkaasoo kale la yiraahdaa evil laugh.
the noise waxa la yiraahdaa qaylada aan ka soconin the noise qaylada scared her way cabsi gelisay sida ilmahan hadda oo cabsaday oo kale ayay gabadhii yareydna u cabsato oo idin la dhahayay so she walked quickly waxa ay u noqotay ama u socotay ama u dhaqaaqday si degdega back to her room qolkeedii ay waxay ugu laabatay si degdega the next night habeenkii ku xigay her friend Asho saaxiibteed Asho came to her ayaa u timid came to her house ayaa gurigeeda timid when Asho sorry halka Asho rabana kadib when Asho arrived markii Asho timid Idil told her Idil waxay uga sheekaysay about the night before wixii habeenkii ka horeeyay dhacay oh it was terrible yaa khay waxay tiri macnaha qofku markuu jiq yiraahdo wuxuu tusinayaa inuu wuxuu nacay uu arkay ama uu maqlay ama uu urshay oo kale waxyaalahaas kale marka waxay la mid tahay Soomaali ahaan jiqda qofku yiraahdo macnaha wuxuu dhibsado qofku markuu arko it was terrible Allah it was terrible waxay ahayd wax aad u xun she said ayay tiri qofka dhahayo waa idil ilaa sheekadii ku dhacday bay ka sheekeynaysaa why don't we see what is in there Asho asked Asha waxay tiri man soo aragna waxa meesha ku jira why don't we see maxaynu u arkayn what is in there waxa halka ku jira qosalka waxa sameeyay ee ka cabsiyay idilay man soo aragna ayay ku tiri Asho it will be a fun adventure waxay noqon lahayd yani be mine xiisala bay noqon lahayd sababta wax badan oo aan ka warqabin waxa nagu sameyn doonaan ama waxa kala kulmi doona ayaan la kulmi lahayn Idil felt nervous Idil waxa ay dareentay naxdin iyo baqdin about going into her father's laboratory aadida aabaheed shaybaarkeeda ayay ka cabsatay but she agreed laakiinse way ku raacday oo saaxiibteed way ka yeeshay as always badanaaba the door was locked albaabku waa iska xirnaan jiray they waited way sugeen until Idil's father Idil aabaheed left the laboratory uu ka tagay shaybaarka to eat dinner si uu u soo casheeyana uu u baxay he didn't lock the door albaabka muu xirin Asha said Asha tiri let us go Adam okay qaybta kale la socod sababta sheekada hadii waxa weeye aan inta gabigeedaba hal mar soo wada sheego waqti badan baa ina ka baxay sidoo kale way dheeraanaysaa marka waa inii kala gaabiyay marka sheekada qaybta kalena waa soo upload gareynaya insha Allah yani waqtiga ugu dhaqsiyaha badan hadii ilaahay waxaana ka rajaynayaa hadii aad soo gaartay halkan sheekadan aan wax ka faa'iiday fadlan ina waxa weeye faalada ku soo qortid wixii aad u baahanahay inaan waxa weeye cashka ku xiga aanu ka dhigno aad iyo aad ba u mahadsantihiin wassalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh